taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadani ee ku dhaqan degmada Dar es Salaam ee hoos timaada gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta cududooda taageero u muujiyay xisbiga mucaaradka ee wadani waxana taageerayaasha isu soo baxay kala soo qayb galay gudoomiyaha degmada Dar es Salaam Cismaan Cabdullaahi Kibaar waxana ugu horeyntii halkaas ka hadlay taageerayaasha xisbiga wadani ee ku dhaqan degmada Dar es Salaam ana sidoo kale tabiin inta baa u jiraan macnaha dumarka waxaynu doonayaa dhalinyartaba inay codkooda siiyaan xisbiga wadani dabiyaana halka maanta waxaan ku salaamaynaa cadaadada macnaha in badan baynu soo taagnay macnaha waxaynu samreynaa inaan meesha aynu kuma dhadhalno aynu doonayno isbadal dhaco waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Dar es Salaam ee xisbiga wadani Cismaan Cabdullaahi Kibaar waxaanu yiri ariga ugu dheereeya ee laangurisalka 7 saacadood wax ku dhaw darteed markaan eegno wax qabadyada kale waad arkaysaan walaa MCH walaa biyo la soo galiyey walaa la yidhaahay leedahay dee degmo lama moodo walaalayaal markaa hadaba aynu taa aragno waxa aynu kaga badbaadi karnaa ee aynu horumar ku gaadhi karnaa waa inaynu horta isbeddel helno dad ah oo aynu dhabta noqono inay hebel baa wax ku dooranaya kala hawna inay hebel waxba inoo tari maayo maanta waxa aynu u baahannahay dowlad baanu dhisanno dimuqraadiyad baanu sheegaynaa maanta haddana reer hebel baanu keenaynaa maanta reer hebel ma yaallo aniga cudugu xiga dee reer hebel kuma dooranayo maanta isbeddel baan doonayaa xariir koosaar Star TV Hargeysa.